السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا هلك أنا جدي أوني سين وجلة شام أوفيشال. هدي إيه هبين كوتها هبين ونكسن هدي إيه مالن كوتها مالن ونكسن هدي إيه دور كوتها دور ونكسن هدي إيه ويدح ويدح كوتها أنا ويدح ويدح ونكسن. اللغة تسوى كبر بدكم مركب فهمان لكن بلا يا جايز أتا ورو يدح ويدح حرق وش جاي. سيدا نوغو براتين سيدا نوغو أغيدين بإنتا با دعان أح أو سوشيال ميديا هلغي يقان وإن كيني دونا هاي نحني هبين هر تيمو ساركتين سوير MK قدالو فردية كامير دقدار شيدا أيان تان تنتو اسكا شرب دارو وسيدا استي عل جانجي عل سورة وانو كاردقو مركز صاحب كي وحدو حساس درتي دانو كامير دمورتي كرو عاو وحا نفردية نين ليرا لتشن على النور أبوان على النور شنو وان أصبع سقيا horto waxa u maleeynaa waa anigii waxan ku diiray waa ha waana aananu waana ne horta la su'aal ku diiray inta saas dhihin ha ma ogid ninka leeyahay Axmed Caan ha aw ninkaas ha gaad ku soo dhaas magaci isagoo Caan ahayn magac naga hay marka anagu Caan noqod diidno isaga maqan baraha bulshada sax oo xafadahi inta ka tagnay Facebook iyo balaayada ku maqan sax ayuu riwaayad soo saaray hay oo dadka lug xuk ninka wallahi nisbeenahay markii kuwad aan fiirsaday qosol isku xidhay soo usha ninka uu galay baara ha laba wuxuu qaato markii ninka uu qaatay qof buu imaanaya laba ku dhifanaya sawir la gal soo xataa mobile ma lahan qofka mobilekiisa uu kula galay kadib nuxu leey Facebook ay dig qofkii wuxuu leeyahay runuu kuma aqaan ma ila hadid sax suuleeyahay nuu waxa tiraada aan laba ma la ninkaan ma ninka lama jiro caanay dhe walaa sheekada sheekada ninki marka waa caan baxayo Axmed Caan laba ma ahleero laba ma hadii tuurtayo Axmed Caan ku soo haaray abri leh hada waa caan oo arkay dad marka sheekada waxaan ku keenay oo macaan ahaa tir marka ah niyo ana hort markii aan ku fiirshay wuxu caana leed wuxigi wuxu caana u eegi aad iyo aad ana qofna waa qof iska xogsada baasha moogta sax oo iska shacaba ha sida Axmed Caan oo kale waxaan daga salaamina adoo kale asaga oo arki doona waxa laga yaaba inuu caan yahay oo soo aragba mashquul iska yahay oo daniis ka badan yahay ha daniis ka badan yahay bismillaah wala arin kale waa haybay soo dhaw waa dhawahay channelka jilo jaamac heeso xamaq la jiray jilo jaamac dhe jiray jilo jaabati jilo jaabati bunatiya bredia ala santa ba baashu wadmo waxa ka dhigi jiray ha tri wun siir waagu soo baxmay guud telefoon guud madaw yah anu okina kadi siir sheenays bad sheenays ah oo geesaha ka ifjiri gaday ee leeyo saaqad raayid la hadda la culumas ka dhigay ma duksu quraan intaad bayood wal mursalada maraya ee wal mursalada miyam soo daariyad wal mursalada maraya ee ni wal mursalada maray adiyad amma hal su'aal ku weydii hadda wal mursalada maray haye waxaan ka raba amo iyo duxa ma isku xiri kartaa adoon neefsan suuradahaas hal mar ma tiri kartaa aayadahooda macnaa hal mar magacyadu ma tiri kartaa magacyadu de ha hal mar ma tiri kartaa adoon hal daqiiqo inta aan adoon neefsan maya maya sababtu waxay tahay ma taqaana su'aalahaas hadaan dib u diiso masaajidka marka imtixaan galay maxaa lagu diinaa ana dib u diiso wiisa hor mariso macnaa hadda waxa calaamaynta waxay ugu imtixaanayeen waa in ma rabtaa adoon maya waxa ku weydiin taqaana madaba hadda ama dhaaftay waxa sirininku misbaalahay may wallahi ben ma ha waagi hore baad ma ben ma wallahi ha ku cusid ugu cusid wa dugsiga annu dugsiga horta hal midan ku yidina dugsiga marka la joogo xasaas soo dira la la hal isku luxa nee anoo horta sameeyay murda la iska ilaala anoo horta ma sameeyay laakiin waxa sameeyay waxa umbiliy ana xararada ku baxday xararada macnaheedu waxaan siri oo yalaas oo horta labada jilbo ma yatazal ana adam qofkii wasaan la arkay waxa igu daray markii nin gabay akhraasii la arkaan ugu akud ana baash waxaan siri waxa lagu soo xusuustaa ila hada qof iska fadhiyo sidoo kale fadhiga horta in labada jilbood maara wiliya ma ku xalon inta dugsiga fadhiisa fadhigu ta ka batay labada jilbood meeshaas aad iyo aad aad iyo aad ma istiraa hal mar kaliya yaa tiya kaasi daa sagaar xal ka fakada noqoto qoraad u dhacdo ma qoraad u dhac horta baa dugsiga iga jiray dugsiga ku laabtay barri ee laakiin ku laabtay dugsiga dhigtaa ni hada aanay noqon laabay suweer saaxiib nis leh dugsiga suweer saaxiibkeeda kaamirada gadaalka joog ha horta waagi hore quraanka dugsiga lagu kari waayay macallinku qaatay laga istaagay jika ka dhigaalay waaba wana wax umeyn in dadka loo xalay jiray looxa may qadxaan u dhig jiraan jawaan koodis oo qadxaan u dhig jiraan laakiin waa min dacaydu noqon doonaa min dacadatan haddu macallinka meel aad waa weynaaday maanu kaamirada noo fadhiyay ana ka faa'iideysan haa dadka ma qanaan jirno dadka ma qanmiya haa in naga dib laga yaabo way raal noqon dhar hal kaamirada waa raal noqon dhay haye marka saaxiib horta channelka ku dhawaa sax jilic jaamac baa la yiraahdaa haye waa channel yar iskiis u kala kacsan sax